ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Boorimana waxa ay ka mudaaharaadeen sicir barar baahsan oo ku dhuftay magaalada Boorimee, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaa warbixintan inoo soo diray mar kale wariyaha telefishinka Soomaali Cable Jaamac Xuseen oo jooga magaalada Boorimee. Shacabiga ku dhaqan gobolka Awdal waxay ahaayeen kuwa waqtiyadii ugu dambeeyay la daalaa dhacay sixir bararka xadhkaha goostay ee ku noqday mid gebi ahaantoodba naafeeya. Ganacsatada yaryar ee magaalada Boorima ayaa saaka bilaabay inay gebi ahaanba albaabada u laabaan meheradahoogii ganacsiga, iyagoo oo sidaasi si lamid ah shacabiga ku dhaqan magaaladana ay iskugu soo baxeen mudaharaadyo salmi ah oo ay ku muujinayeen sida uu sixir bararku u naafeeyey. Iyagoo warbaahinta la hadlayay ayaa waxay dadkani tilmaameen: dad waan u daciifnay, danyartii way baqtiday, sarifkii wuu xumaaday, laysma eegayo, war iskuma hayno, ninna nin ma oga, hal lays ogaado. Halka sartka qursada hal dooro la joojiyey, maaha sartka qursada waa in la ogaadaa. Waxaan iibinaynaa 500 shilman iibinaa oo dukaana, 500 baan xunaa, 500 day kalaga ururso ururso, kaali milyan iyo boqolba gaarsiiyo. Maanta dadkii waa masaakiintu way dulman yihiin, kuwii baadiyaha jooga $50 ee ku waraabin ee xoolaha maanta ma haystaan. Marka in hoos loo eego dharleyda ee suuqa sariimadu ka iibisa dharka, waxaanu ka cabanaynaa sixir barar. Sixir bararkaas oo saameeyay dhammaan waaxyaha bulshada oo dhan, hadday tahay dharley, hadday tahay khudaarley, hadday tahay tukaanley, waxa uu saameeyay si baaxad leh. Waxaan leenahay sixir bararka Somaliland waxa la qaadanayaa lacagta Somaliland. Dadku waxay ka doonayaan dollar. Marka dacagti aad ururseed waxaa la yidhi waddanka wixiisii waxba kuma cunaynaa la yidhi. Anagu Maraykan maa nahay, wallaahi malyuun leena iyalalu halkaa la tegi magaa wajahlaa ka soo lugeeyo Ilaahay kuu kiyahay. Adeer tan waxba laguma cunay la noqaan laygu yidhi. Bara saabka gobolka Awdal oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlaya xafiiskiisa ayaa dhankiisa tilmaamay sida ay xukuumadda uga go'an tahay inay xakamayso sicir bararka xadhkaha goostay, isla mar ahaantaana shacabiga ugu baaqay. Labada gole isaga oo hor fadhiya u sheegay, isagoo hortaagan khudbadiisii bay ku jirtay inuu guddi u sameeyey arrinta sicir bararka, laguna jiro sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana waa nashlanshi maaha wax gobolkan u gaara, xoogay sixir barkaas dalka uu ka wada jiraa. Dadkan ma dhibsanayno anagu haddii ay xamili waayeen. Wajaamac Xuseen Jaamac Tude, Somali Cable TV, Boorima.